this plus, you know, very good plus, hata hawsha ka bilaabi doono labada koobab caasimadooda ee sool madaxaamada iyo caagaabo waxaan uga maaqanay runtii sida firfircoonida iyo muntalahay waxay noogu wadeen hawshay muddo yaraadee maanta wada joogay waxaan doonayaa inaan xasuusiyo mashruucan kii hore iyo kaba daa iyo disbaasba in waxa la celin ka yahay mashruucii aad weydeen waa loo sii yaaya marka inaad markaa baaqaysaan idii sii yaaya dowladdana taa ina foo kulahay inaad ogaataa kantoni ta labada habeen labo maamulka halka fixinay waa run ma cadayn miisaaniyadda lagu qaban doono mashaariicda waxaan kula ku yeelay lebi maa mar haddaa kuleto gaaramamaya lacagooda mabayn tii hore maadina ka badada mayna laakiin mashaariicda aynu fixinay saddex qaybood baa loo qeybiyey saddexda qaybood waxaa rajaynayaa in ay maarataa specifically si toos ah maarata loo abaaro qaybaha ugu muhiimsan oo aniga walba sanadada strategy plan sii jira yaamo yatriyaan ay ku noole inta badan aynu soo dadi jirin mashaariicda annaga kuulaan aan dal qaadaynaa waxyaabaha aan nasaga qabsanaynay sidoo kulaasab inaanu ka hawlgallo oo aanu laba bilo saddex bilo soo socda aanu muujino mashaariicda intii aniga ku tasanlahay inaan muujino haddii dadabislahelaan dadkaasi guryaanku tayaga loo baqiiraya haddii jaamacadda la station lagu sameeya lagu dhiyi laaba kursameynta aadaardadii dhalinyaro wax ka baranaysa yaana wax kasta beneficiarku ama qofka ka faa'iidaya cidda ka faa'idaysa waa dadweyne waxaan rajaynayaa fishinkii aan maanta halka kusoo kordhinay in outcomeka ama wax ka soo bixi doona workshop mashruucan ka ku gabagabo ay noqon doonto magaalooyin laadiyo badan leerar badan taya waxbarasho iyo dad tababaran oo maaragtay ay ka soo baxaan mashruuc ayaan rajaynaynaa waxaan rajaynaynaa inaynu gacmaha isku qabsano waxaa kale ku qadaanayaa labadi testfos comitiga samayn doono inay noqdaan dad contribution ku yeelan karaa marka shirka la isugu yimaado marka mashruuca dad contribute garan karaya aqoon ahaan dulaad ahaan fadhihi kara shirarka fadhihi kara qaar barmagaaa kartidii aqoontii inaan fadhihi karay fadhihi karaya marka waqtigooda huri karaya aftaha ah oo soo bandhigi karaya mashaariicda dabageli karaya qiimeyn karaya inaynu uxurno marka waxaan rajaynayaa marka la dolayo si dib loogula sano oo gobolkii degmooyinka dabeedna anga kusoo xurumayo badhasaabadaanahay dadkii ka qaybgeli lahaa taas booska wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.